nolosha adduunyadu maalin ba waa cayn bini'aadamkana waxay ku soo martaa marxalado kala duwan. Haddii aad qabto caafimaad, waxaa jira kuwo la ildaran xanuun. Haddii aad lixaadkaaga qabtana, waxaa jira kuwo aan lahayn lixaad. Caalima Sacadiya Cabdifatax Maxamed waa gabar 3 jira, waxa ay ku nooshahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Xalima Sacdiyo waxay la ildaran tahay xanuun ka haleelay dhanka dhabarka. Xalima Sacdiyo xanuunku waxa uu ku dhacay markii ay jirtay 3 bilood ilaa iyo 5 bilood, waxaana haatan ay jirtaa 3 sano welina waxa ay la ildaran tahay xanuun haleelay. Xaliima Yaasiin oo ah ayeeyada haysa Xaliima Sacdiyo ayaa ka sheekaysay sida xanuunku uu u haleelay gabadha ay u tahay ayeeyada. Raxmaani raxiim, aniga horta Xaliima Yaasiin baa la yiraahdaa. Gabadhaan yarta oo iga jirana waxaa la yiraahdaa Xaliima Sacdiyo Cabdifatax Maxamed baa la yiraahdaa. Gabadhaana horta waxay jirtaa 3 sano ay jirtaa horta. Xanuunkaana wuxuu bilaabay iyadoo 3 bilood jirta ilaa 5 bilood inta u dhaxaysay. Waxaan geeyay Turkiga meeshaan la yiraahdo Xamar baan geeyay. Waxay dhaheen gabadhaanu waxay ka jirantaa dureertada, iskaamay u baahan tahay, waddankaana lagama helayo, mana yaalla iskaan ilmood. Waan kala soo quustay, waa ku soo samray gabadhaydu sidii u jiran baan imaaday. Budlaan baan u imid, waxaan tagay Boosaaso, waxaan tagay muxuu ahaa Qaran oo aan isla iyada u haysata markaas. Waxaa la iiga dayriyay qof walbaba sharabooyin irbado iyo soo qoray wuxuu dhahay dalka wax lagagama qaban karo. Laa maxaa dhacay wixii qalabkii wax lagaga qaban lahaabaan oo lin. Xaliima Yaasiin waa ayeeyada Xaliima Sacdiyo, waxa ay geysay Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso, waxaana la sheegay gabadheedu inay u baahan tahay daweyn dabadda ah. Xaliimo ma awoodo dhaqaale ay dalka dabadiisa ugu qaado Xaliima Sacdiyo. Maama Xaliimo waxa ay sheegtay gabadheeda inay ku baxayso lacag u dhaxaysa 5,000 ilaa iyo $10,000. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa sidii Xaliima Sacdiyo ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dalka dabadiisa ah. Kaaga nool kama tegi kartid oo intaad dhigta kama dhaqaajin kadid. Marka jamaca Islaamnimada waxaan uga mari koobaad iyo mar labaad uga codsanayaa inay igu gargaaraan xag isbitaal ku dadaal si weyn. Hadda kan xataa waa yiraahday haddaa Hindiya geysid ama aad Maleysiya geysid ama aad heli karid Turkiga Soomaali Turkiga la leeyihiin aad geysid, iskaankii baa ka maqan maana dawada waa leelay haddii Ilaahay kaa siiyo. Hindiya haddaad geysid buu yiri $6,000 baa kaaga baxaysa. Maleysiya haddaad geysid 5 iyo wax lamidaa kaaga baxaysa. Marka waxa weeyaan muxuu ahayto dhowr iyo Turkigan haddaad geysid dhowr iyo 10,000 baa kaaga baxaysa, 10 wax lamidaa kaaga baxaysa saasuu buu igu yiri. Laakiin hadda anagu qof markaa wax inta haysa isku qadari karto inta ii waga dhaqtarka hebel ii dir xaggoon ku socdaa waddada igu tus ma ihi la'aanoo dhaqaalaha iga reebaya may garatay. Haddaan ogahay oo anigu markaas aan jeebkayga wax ku ogahay itoosi baan dhihi lahaa waddada loo maro. Ayaa Xaliima Yaasiin waxa ay fariin u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya, waxa ay codsanaysaa caawinaada sidii gabadheeda ay uga heli lahayd caafimaad dabadda ah. Waxaan ka codsanayaa dowladdayda, dadkayga maxaa dal iyo dabad, kuwa jooga iyo kuwa dalka jooga iyo madaxda joogtiya, hooyo waxaan ahay ninkii garanaya wax waa xusayaa hooyo. Hooyo labaad markan wax ku korinayso 10 anu hayn baan ahay in lay saacido, in lay caawimo, in wax lay taro gabadha istaalkeeda inta sida ugu dhaqsiya baama qofba si wax ii yeeli karo inuu muxuu hayta ii igu caawimaan. Aan baryayaa, waxaan ka baryayaa, weliba Ilaahay baan ka baryayaa. Qofba siduu wax ii tarka ilaa heer dowladeed, ilaa heer qof, ilaa heer muxuu ahayta sida hadda hay'ad jamac muxuu ahayta culumo muxuu ahayta maxaan ku iraahdaa sida shirkad ayuu qofkii wax itari karaa dalka dabadda dowladdayda ayuu nooc wasaarad wakaalad wax walba ha noqdee kulligood waxaan ka codsanayaa codsi aan codsi hooyonimo uga codsanayaa, codsi islaamnimo uga codsanayaa, qof codsi ehelnimo uga codsanayaa inay wax igu taraan gabadhaas xagga dhaqtarka geyntiisa iyo dhaqaalaha ku baxaya. Deelahaydno Allaha caafimaadka kugu gartay uma uu waayin Xaliima Sacdiyo iyo inta lamidka ah, laakiin waxaa leena ku eegayaa damqashada iyo naxariista. Haddaba fadlan ka qayb qaado caawinta walaasheen Xaliima Sacdiya oo ku soo baritaar wixii aad awoodid. Jaamaciise Maxamuud, Star TV, Garoow.